ganjoy iyo waxa ma gaari askar iyo gaari ganjoy imaadeen. Ganjoygii say u soo socotay dab ay bilowday. Askarteegi dadkii aan maxalli ganjoygiina aan iska celinno aan dabcanna askartii baan laasi. Oo ul iyo naga dhagax nagala daashi. Iyo koofi. Dadna waa nagala xire, dadna waa nagala dili. Wax la dili ma jiraa? Waa wax la dakhraa jiraa ul si loo wado iyagoo dabcan la qaaday. Meeshaan boos ayaan ku leeyahay. Maanta waxaan leeyahay 4 ciyaal wiilkayga u weyn waa 9 jir 2004 baan meeyaan booskan aan qabsaday marka maanta inii la idho waa laga qaadi oo hadana askar iyo ciidamo intii la kor keenay xoog la ii sheegto mid aaniga ma yeelay geeri umbaan ku leeyahay umaleynaa inaan ki xigaa ma ogiyo in intii la dego dabaq laga dhiso uu qof laga dagooyo ma umaleysan kari dadka markay dhulka isku qabsadaan haday dawladda soo dhex gasho ee dhahda dhulkan waa la isku qabsado dawladda la wareegi waa gooni wax dad is qabsada ma laha وحدد إسلاي أما إستيالين أما دعوة كإما دي دون عاسيتو أنجرن هاي خصوصا قلبات مدينة لوكيشن رينج رود كادو هي دون عاكي أنجرني أو بوق إدقال كإما دي مالها وحان أرغنوهم أكشن أو لاست ويك مستيكو ريسي بلاواتيهم إني لابا إيضا لابا جاريو إيضا إيكو دونان جاريو كاونتي إليدا إن ممكن كان جو لو يقانا وويلو بقلو مكان بين تيسوا واتينهم غريو ديستروي جرين هان gubhayaan plotya face gubhayaan oo dab ku shidahan unbaan ka war helnay laakiinse waxa uu dad islaayay maan arkin taas waa aan ku leeyahay waa fal weligeed aan arkin arano meel ay ka dhacdaan ma garanay countyaha kale waa iska warqabaadaysa social media mediaga caadiga tvda iyo newspaperga jiraan waxaan waa la arki lahaa but I don't think inay meel ka dhacday in a county government inta iska soo kacday one morning ayagoo national government iskaashan aan ina dadkooda iska burburiyaan oo la fiji